xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Bare oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay 15kii bishan Juun. Dhammaan 220 xildhibaan ee soo xaadiray kulanka maanta ee golaha shacabka oo ajendihiisu ahaa ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ayaa ahaa ugu codeeyay ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare. Gabagabadii ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare ayaa halkaas uga mahad celiyey 220 xildhibaan oo dhammaantood codka kalsoonida wada siiyey. Mudane guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada sharafta leh dhammaan inta kale ee inala joogta qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo bulshadaba, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan dareemayaa mudane guddoomiye farxad aada u weyn, kalsoonida ay siiyeen si guud ay ii siiyeen oon kala hadlahayn walaalahayga sharafta leh xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay, aan ogahay, oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan. Runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeenna yaalla, marka laysku maajgareeyo ama laysu baalansi gareeyo, cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan, waxaana hubaa haddaad ii garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doono haddii Ilaahay raado. Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay, ama kelmadaydii hore, khudbad ma aha, kelmadaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idinkiis taya leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. Waxaan runtii idinka mahadcelinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii hurinimada ahayd aan ku soo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii filinta Ilaahay idankiis aad chief code ansixisaan si loo soo dhiso. War badan iguma jira hadda. Xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad idin mahadceliyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqeyno dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.